صراحة وحن هكا نسجوننا إسلاقين شرعي وايضا سوس عضي وكساب صن هكا نظام انت مقالوينك حيبك سيدا مصعنا لباتوينك إنو كوبغا عقبها عقبها ودلك إنك جرا وكونفلكت كدشا أدمها دلك sababtoo ah waxa meesha ka baxay oo gaboobay oo aan maanta la dabixi karin shuruucdii horey uga jirtay dhulka iyo gacan ku hayntii dowladda marka waxay noqotay meel laga doono maalaysi iyo ganacsi iyo nidaam dafa taasi waxay keentay in la iskaga hor yimaado oo mashaakilkaas uu noqdo mashaakil aad dalka u saameeyey oo dhibaatooyinka ugu badan boqolkiiba sideedan hadday sagaashan ahayd ay ka dhalato arrimaha dhulka taa waxaan samaynay bal marka ugu horeysa in la helo wax nidaam ah oo dadka lagu kala hago oo u qoran dabadeedna loo gudbo sidii loo hirgelin lahaa oo loogu dhaqmi lahaa hadda waxaa jira siyaabo badan baa dhulka iyo problemkiisa loo wajahaa habraac hadda casriya oo qorshaysan ma leh waxaan muddo annaga iyo hay-adaha aan ku hawadaagta nahay ee un habitat iyo 5 wasaaradood oo madaxdooda iyo technicianoodu saag halka fadhiyo aan muddo ku jirray sidii loo heli lahaa xeer magaalooyinka lagu maamulo oo la socda habka casriga ah oo maanta ilaa xad la dabiqi karo bini-aadamku markii uu ka soo baxay dee tuulooyinkii iyo baadiyaha dhulkuu degi jiray oo meel wada degay waxaa lagama maarmaan noqotay in deegaanku uu yeelo yeesho nidaam oo hab loo wada dhaqmo oo loo wada dhaqmo sidii yacnii waxyaabaha adeega ah oo ka dhexeeya bini-aadamku uu meesha uu ku nool yahay uga heli lahaa iskuulladii inuu ka helo iyagoo kala duwan oo primary schooliskiina loo baahan yahay inuu xaafadda u dhow yahay oo ilmaha yaryare ay tegi karaan secondarygii meel macquulo la gaari karo uu ku yaal jaamacaddii qofku goobtu weynaado isna meel uu gaari karo oo ilaa xada ay ku taal systemka nabadgelyadii mchkii caruuruhu meeshay ku cayaari lahaayeen waddooyinkii la mari lahaa waxaasoo dhan waa habka magaalaynta ee sharcigan ku jira oo lagama maarmaanka ah inaynu muhiimaddiisa siino markaan dib u eegno sharcigan dhulka ee puntland walaalayaal markii u horreysay waxaa la diyaariyey 2003-dii ayaa puntland sharci dhuleed oo daraafti asaaru kala weli daraafti hadeeraha ayaa isagoo daraaftiyada la diyaariyey dowladdii waagi cabdullaahi shifaa madaxweynaha ee lama dhammaystirin oo cabinet ministerkana lama geyn baarlamaanka lama horgeyn kadib waxaa misana sidii oo kale meeshii ka sii waday 2005-tii dowladdii cadde oo iyana wax ku dardarhay laakiin iyana midna lama diyaarin oo lama geyn cabinetkiina lama geyn oo lamana geyn goli baarlamaanka sidii buu oolaa mar usruucan jblg 2008-dii ayuu bilowday isla waqtigii uu bilowday baa waxyaalaha baahiyaha u waaweyn oo puntland ka muuqday waxay ahayd khilaafka dhulka ka taagan waa lasoo qaaday 2010-kii ayaa qorshihii u horreeyaan ka bilownay hay-adda habitat ay ka bilowday waxaan soo qaadanay daraftigaas waxaan u gudbinay wasiirkii markaa joogay wasaaradda arrimaha gudaha bal inuu u gudbiyo golaha wasiirada adigu arrintaas uma dhicin waxaa la yidhi arrintaan weli waa lagama gaari karo hadda hay-adda un habitat waxay bilowday marka bal inay la ka kaaliso wasaaradda howlaha guud maadaama sharcigaas uu ku qoran yahay howlaha guud ayaa dhulka mas-uul ka ah in marka wasaaradda howlaha guud aan kala shaqayno bal sidii wax loo socodsiin lahaa waxaa markaas aan dhisnay xafiis wasaaradda howlaha guud dhexdiisa aan ka dhisnay oo lan sekretaariyada xafiiska xoghaynta dhulka ah 2010-kii
waxay wasaaraddu ururisay oo aanu ka caawinay dokumentigii soomaaliya ee hore ee dhulka iyo dokumentiga dalalka dowdhow dhulka in lasoo urusho ayaan gacan ka siinay muddo sanada ah ayaan project siinay ay arrimaha qabanayaan. Waxaa la qabtay in lasoo ururiyey dokumentigii daraftiya ee soomaaliya hore oo dhan oo dhulka xeerarkii ama xeerarkii dhulka. Waxaa kale oo la urushay kuwii markaas degmooyinku sida ay dhulka u bixiyaan oo assessmentna lagu soo sameeyey. Waxaa la qabtay shirar gobollada lagu soo qabtay oo lagaga doodayay qaabka dhulka hadda xaaladdu ku sugan yahay issue and option paper wax la yidhaahdo oo warqadda xaaladaha jira iyo talooyinka lagaga gudbi karaa. Dokumentigaas wuu dhammaaday waana yaala wasaaradda oo waa lasoo urushay. Waxaa la dhisay guddi technical land technical committee ah oo ah guddiga farsamada dhulka oo dad loo yaray engineers ku jira ay wasaaraddu dhistay. Waxaa kale oo la dhisay interministerial committee oo iyana ah shan wasaaradood oo dhulka aabilsan. Waxaa la bilaabay shirar arrimaha lagaga doodayo in la qabto arrimahaas oo isugu jiray shuruucdii dhulkana in dib loo eego land policy wax la yaaba siyaasadda dhulkana la sameeyo. Waqti kadib waxaa la arkay inay arrintan aad ugu culus tahay Puntland. Waa wax Soomaaliyeed ka jira, waa fayras ka jira Afrika iyo caalamka saddexaad. Waa xaqiiqa markaa sameeyey waxaana si wanaaga inay nagu wadno inay iska hagaajino ba-aadna si wanaaga dadka ku hawlan na waa looga mahadnaya iyo hay-adaha sida UN Habitat ee gacanta naga siinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan maqlay waa daraab, daraabkaas waqti badan soo jeedinayay qolada UN Habitat iyo sharciyaqaanada Ismaaciil iyo Fadli iyo Soomaaliya waxaan rajaynayaa mise haabu yiri aswaaku fiyo lagu soo dhaqsado saaba dalku ma sugi karayo inta in ka badan ma sugi karayo. Wasiiradu way sugayaan, golaha wasiiradiina ayaa sugayaan, baarlamaan kuna way sugayaan in waa sameeyo sababta waa cudur dalka haysta. Anigaa agaasimaha guriga wasaaradda haweenka waxaa bilaabay wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha fudud. Ujeeddadii hadafkii labadaas loogu bilaabna waxay ahayd maadaama la baahinayo maamulka haweenku meeshay ka soo galeen wuxuu ahaa jandarkii. Kadib markii hawshii la faragalay waxaa la arkay development baa la gaaray yaa deegaankii markii la aaday xaggee la aaday waxaa la aaday waxbarashadii, biyihii, caafimaadkii, beerihii, xoolihii, sababkaas ay noqotay in lagu soo uro horta sidau ku bilowda kaas ahaa. Laakiin waxaad moodaa hadda waayaha ma garanaya haweenkii inay dib ugu silacayaan oo barnaamijkaasu aad uusan uga muuqan. Haddaad daa ka gudbo kan dhulka ah runtii waa soo dhawaynayaa xeerkan si fiican loo qoraya inta hadda aan ka arkay. Laakiin waxaan rabaa loo arimood inankaa anigu wasaaradda beeraha nahay markii dhul la dhahaan waxaan nahay qolada ugu horeysa oo markii howlaha guud iyo lagabo labada ah maxaa yeelay waa dhul waxaan ka shaqeyna konfaliktiga ugu badanna waa dhulka beeraha. Waxaan kusoo nahay dhulkii deegaanka hadda magaalooyin baan ka hadlaynaa garowa markaan example inu soo qaadno xaafad halkaas oo naasaxablo ageera wada beeray haji hadda waa aragta deegaan bay noqotay waa isriixaya. Waxaan ogsoonahay jidkan hadda meesha neg kormatada ku haysato hoosteeda oo dhan wada beere ahaay waa dhibaatada naga haysata. Waxaan marka aad ula yaabana oo su-aasha ina weydiinaya waxa ay tahay ama dowladda hoose ha suubiso ama arrimaha mahowlaha uu ka sameeyo waayo guddiga waxaad suubinaysaa khilaafaadka dhulkee maxaa beerana loogu dari waayo miyaysan ka mid ahayn conflict lagu xeynayo ilaa waxaaba lasoo galay magaalooyinka iyo dhulka iyo beerahiis. dhinacaas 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 dhinacaas
هذه هذا لكن غير الله والله وحنا قاعد نجيب بيزا نونس لكن غير دول وزاد هوا بدا يا قيم تكتي هذا اللي مين قيم تكتي الله كلهم تروح عن تجاك تعلم ليش هو كان عارف هنيا هذا رول الحساب ما هيصير حاجة الحساب ما هيصير من بعد بس كه هيصير عاد بقول دون هيا من كان سيف حساب فرادي لكن هو أفضل ما هو هاي هي نيك الصوارع قاعدة أما الدنيا بقى هو كلام عارف كسر ما هو بلاد هو بحاله تهيب يا ولد حلاوة عرنا يا ولد وخلوا تقف في معنا يا ولد تقف في شنو هيك وبيبلع بالي يا ولد عندي مكان بلاد هو شنو ما بيسكره هو برضه ما بيسكره وده ما له مريض الله خير وبيلي ما سكره ممكن عاد هو يمر سير قاعد في مدر بختي انت اللي كان عاد مدر بختي وهو تي مرة عارف له مدر ممكن ما يزن انه بس ممكن ممكن فارسي لو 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 قاعد لو وصل حلا انت بني الله فرح يا ويوم كنت بختي انا ولا كنت بختي بقى لو بهاي هذا لا يعني هذا قصة بتاعه قال عياد أبو الزاد يقولك واسع يعني متى بنا نواب نيك أصلا برد يقول له يلا وين يعني كم في لاقي الحيرة بس تقول واحد بري هذا قلت كان رشاد حقيقي يعني سنة دي والله كان تشوف شو القرية دي قلت كان رشاد قلت ودي كعب بدي حقيقي يعني سنة ده حق يأجل ولا أسلوك لا ده حق الأسعار أسلوك لا ده حق تلاقي سلوك ولا أسلوك بدي بري مشروع ربع